kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal waxaana Yuusuf Maxamed Axmed waxa ku soo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararka telefishinka VOA socodka Soomaalida dhinaceen waxa kamid ah mid uga musharaxiinta mucaaradka oo shaaciyay in ka qaybgali doonaan shirka wadashiga arimaha doorashooyinka qaar kamid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho aragtidooda ka dibta shirka maalinta guriyaha lagu wado in caasimadda dalka uga furmo madaxda dowladda ee ku dowlad goboleedyada dalka mid kamid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobollada Waqooyi oo shaaciyay in sad kursi siyaasadeed lagu sameeyay qaar kamid ah dhalinyaradii xalay dowladda federaalka Soomaaliya ee suristaaga ay ku sameysay inay xus ay ku sameystaan magaalada Muqdisho iyagoo u dabaaldegaya 18 May oo ku asteysan markii Soomaaliland ay ku dhawaaqday in ay Soomaaliya inteeda kale ka gooday oo ka hadla waxyaabihii xalay dhacay hay-adda maaraynta masiibooyinka maamulka Puntland oo shaacisay khasaaraha ka dhashay roobkii ugu dambeeyey ee ka da'ay deegaanada maamulka Puntland wararkii ugu dambeeyey wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo go'doon gashay dibaddana waxaad ku daawan doontaan Hindiya oo dadkii ugu badnaa maanta uu dilay xanuunka safmarka COVID-19 intaas waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee wararka telefishinka VOA socodka Soomaalida aan idinhana saaxiibyaal daawadayaal markan u diyaargaroobay iyagoo intaa ka faahfaahsan waan goor dhowaan baqaadno